Geemka PUBG oo ka mid ah geemamka loogu jecel yahay adduunka isla mar ahaantaana aadka loo xiiseeyo ayaa ah mid taariikh kooban oo aad u cajiib ku leh caalamkani. In ka badan malaayiin dad oo adduunkani guudkeeda ku nool ayaa ciyaara geemkani. Marka loo eego dhanka Soomaalida, waa geemka kaliya ee sanadihii ugu dambeeyay sida aadka ah u ciyaaraan, iyagoo inta badan u wadaaga ciyaartan geemkani koox si wadaag ah u wada dheela. Haddaba maxaad ka ogtahay ninka aasaasay ciyaartan iyo sababaha ku kalifay inuu haddaba maanta waxaan idiin hayaa xog yar oo ku saabsan Brendan Greene oo ah ninka aasaasay lucbadda ama geemka PUBG. Kahor inta aanan idiin bilaabin, fadlan saar subscribe channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Wixii ra'yigaaga noogu reeb commentiga daawade. Brendan Greene waxa uu dhashay dalka Ireland sanadkii 1980. Waxa uu dugsigii sare ka baxay sanadkii 1998. Waxa uu galay jaamacadda kulliyadda fanka iyo matalaadda, laakiin markii uu dhameeyay jaamacadda wax shaqo ah uu ku waayay fakalkii uu bartay. Waxa uu barbaaray shaqo balse ma uusan helin, mana uusan ku guuleysan. Isla markii waxa uu go'aan ku gaaray inuu u safro dalka Brazil si uu uga shaqaysto mihnada sawir qaadista. Markana nasiib kuma yeelan oo kuma guuleysan shaqadaasi. Waxa uu isku qaaday dhanka muusiga, isagoo DJ ka noqday qaar ka mid ah hoteelada ku yaala dalka Brazil. Shaqadaasna guul badan kama uusan gaarin. Gabadhiisa iyo saaxiibadii waa ay ka fogaadeen sababtoo ah waxa ay ku tilmaameen bilaa nasiib. Waxa uu ahaa mid keligii guri ku nool oo cidna aan la hadlin. Brendan waxa uu ahaa yaraantiisii mid aad u xiiseeya ciyaarta geemka, gaar ahaan Atari 2600 oo ahaa geem xilligii 90-yadii aad loo ciyaari jiray. Sidoo kale markii uu weynaaday waxa uu ahaa mid ciyaara geemka saaxiibadii iyo walaalihii la wadaaga, balse markii uu guursaday waxa uu waqtigiisii siiyay shaqadiisa iyo reerkiisa, isagoo iska daayay ciyaarta geemka. Brendan markii uu noqday qof keligii nool waxa uu waqti u helay inuu ciyaaro geemka. Ma uusan ahayn mid sameeyay geemka, balse waxa uu ahaa mid aqoon kooban u leh. Waxa uu ku biiray gruubka ciyaara geemka la wadaago ama sheerta, kaasi oo la odhan jiray Armata. Waxa uu ahaa mid hogaamiye kooxda ay wada dheelayaan oo mar waliba guuleysta. Fikradda ah sameynta geemka ayaa cajabisay Brendan. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo daawanaya filimka Jabaaniiska ee Battle Royale, filimkaasi oo ah koox ku dagaalamaysa hal goob quriyata. Brendan filimkii waa uu ka helay, waxa uuna ku fikiray haddii loo bedelo game inay dadku ka heli doonaan. Waxa uuna la xiriiray shirkadda geemamka caalamiga ee dalka Kuuriya laga leeyahay, waxa uuna u bandhigay fikirkiisii. Shirkaddu waa ay ku qanacday fikraddaas, iyadoo sanadkii 2017 suuqa kala iibsiga geemamka lagu soo bandhigay PUBG. Ciyaartani waxa ay noqotay mid guuleysata iyadoo wax ka yar 2 bilood si toos ah internetka ugu ciyaareen in ka badan 2 milyan oo dad ah. 4 bilood ugu horeysay, Brendan waxa uu soo xareysay ciyaartani lacag dhan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Kadib ciyaarta PUBG waxa ay sidaa ku noqotay tan ugu caansan ee lagu ciyaarta badan yahay adduunka.